guryaha loo yaqaan booliska ee bartamaha magaalada Burco oo in muddo ka soconayay magaalada Burco iyadoo ay suuq ka dhisanayaan ganacsato ayaa barasaabka gobolka Togdheer dhawaan sheegay in la joojiyay dhismayaal dhan guud ah oo ka soconayay magaalada Burco. Dhismayaashaas oo suuqani ka mid yahay, halkaana wax dhismayaali ka soconaynin, dhulkii kale barasaabku joojiyay. Marka laga reebo guryaha booliska ee bartamaha magaalada Burco, haddaba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco ayaa maanta sheegay in aan dhig loo jalaqsiin amarkii barasaabka, iyagoo sheegay inuu soconayo dhismaha guryihii boolisku. Dilaalin baa doorateen, golaha deegaanku dilaalin buu badan yahay. Wax la iibiya mooye, wax la dhisana la garan maayo. Maanta halkan aanu taaganay waa halkii uu xayiray barasaabku ee ugu dambeysay, iyo hantidhowrka qaranku ee yidhahda wax la taaban kara ma jirto. Waana la dhisayaa, waa loo xaasaray, shalay baa lagu xidhay, waa la joojinayaana ma jirto. Waa guryihii booliska, waa hantidii ummadda. Goorta shaqsiyaad yeeshay garan mayna anaku. Wareegtada madaxweynaha waxa ku qoran gacanta dowladda ay ka bixin. Waanu ogolahay hadday meel dowladda hoose leedahay nala soo gacan geliya noqonayso oo karool ay bixiyaan ganacsatadu. Laakiin dhul la qaadanayo mulkeeda la siinaya ma jiro. Ninuna ha ku talagelin, ninkii lagaga ibsaday oo adaa qaadanaya ha ku talagelin. Waxay noqonaysaa hanti dowladeed, ama dhisa ama ha dhisina, gacanta dowladda ku jiraysaa. Idinkana kiraal idinka qaadaya wixii gelaya, cid kastaba ha noqoto Ilaahay u nasiibo sidaa halala socdo. Ninkaynu maanta dooranayna nin yeelaya maaha boob umadeed, iyo cid dhul iska qaadatay iyo xaarantoona dilaalna maaha. Waa madaxweyne aanu ku dooranay inuu ummadda hantideeda lumaysa ilaaliyo. Insha allah waana ilaalin doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaana inaga xiga waa afar cisho, waa waxweye shan cisho. Nimanka wax dadajinayo, waxba ha dadajina, ama habeen dhisa ama maalin dhisa, waa hanti ummadeed una hantidaas. Barasaabkana waxaa la leenay war waa la jabiyey go-aankaagii aad soo saartay qoraalka ahaa. Wareegto qoraala baad soo saartay oo ugu dambeysay waa la jabiyey. Shan iyo labaatankeedii wuxuu ka soo saaray wareegto barasaabku uu leeyahay guryahaas waxaweeyaan waa xayiran yihiin, waa la joojinayaa. Hanti dhowrka guud wuxuu soo saaray wareegto inaan la dhisi karin. Hantidaa guud oo ummaddu ay leedahay waxa weeyaan iminkana way socotaa. Arrinkii barasaabka waa la jabiyey, tii hanti dhowrka waa la jabiyey, tii xildhibaanada waa la jabiyey. Waxaan halkan baaq uga jeedinayaa xildhibaanada sharafta mudan, waxaan leeyahay inaan muraad iyo xoday ha ku mulmina. Waxa weeyaan maanta yaana ini sareeyayna war waxa weeyaan iyagayna u dhiibnay meel walba. Waxa weeyaan boob baa ka taagan meel walba, dhul jiif baa ka taagan. Waxa weeyaan arrin maanta xildhibaan ay u qabsoomayaan waa ogtihin kala fadhi la qabtay inaani jirin laba sannad oo aan xildhibaanada isaga hor yimay. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.